raaligelinta shacabka soomaaliyeed kuma filla because maabkani wuxuu khalday amnigi buu khalkhal galiyay cid alle iyo cidii ku shaqalay hadna waa in lagu ciqaabo lana weydiiyo dhulka la isku haysto sidee baa godogob iyo garacad la isugu haystaa gal mudug iyo butland maanta xilli ay ka nabad badan tahay ma jirto wiilii abtigiis baa kala degan labada state hay'adaha soo saarayna waa in lagu ciqaabo laguna daba galo arintaasna waan ku daba jirnaa ama UN ha soo saarto ama internationals kala soo saaraan aqalka sare waa meesha qaabilsan state-yada iyo danahooda in ay ka shaqeyso waxa jira oo rabaa inaan ka hadlo map soo baxay isbuucii horeeto maabkaasi wuxuu ku sheegaya areoyinka qaar ee dalka Soomaaliya ka mid ah disputed area Soomaaliya dagaal uma dhimana dhibaatana uma dhimana in maabab soo baxay 2015kii oo leeyahay adaa soo saaray oo qolo leedahay maya wasaaradda arrimaha gudaha waaga soo saartay maya hadda wasaaradda petrolka isticmaashay wasaaradda petrolka raaligelin bay ka bixisay laakiin raaligelin kuma filla arintan waxay u baahan tahay arintan dabagal waxay u baahan tahay in la soo afjaro maanta ito anigu gobolka mudug baan ka soo jeedaa goldogob iyo beyra iyo garacad baa la isku haystaa oo disputed area weligay ma maqal meena jirto ana abkay awogay ku dhasheen wax isku haysana weligay ma arkin waxaan hadda aqalka sare kala hadalay oo gudoomiyaha kala hadalay arintaas inaan motion ka qorayno aan u baahanahay salkeeda in la soo afjaro lana cadeeyo maxaa la yiraahdaa ii sheegay dhulka la isku haysto iyo cidda isku haysata gal mudug iyo butland maanta xilli ay ka nabad badan tahay ma jirto wiilii abtigiis baa kala degan labada state nabad waaye wax ay isku haystaan iyo wax dhibaato oo ka dhaxaysa midna ma jirto waa la isaga dhex gooshaa anaa baabuur intaan dhuusamareeb ka raacay goldogob ku tegay markaasaan haddana intaan goldogob ka soo raacay baan waxaan ku imid dhuusamareeb waa nabad waa dad ehela waa dad walaala waa wiilii abtigiis wax disputed ah iyo wax balaaya oo dhex taalana ma jirto in dadkii la isku diro in madaxa la isu geliyo waxaan jirin in loo sheego anaa senatorad u ah mudug xaggana abtiyaashay baa degan xaggana adeeraday baa degan maxaa la yiraahdaa reer ayeeyaday baa degan waxa weeye wax dhibaato ah oo ka dhexaysana ma jirto arrintaasay tina kagama harayno raaligelin baa laga bixiyey inaanan kaga haraynin baan caddaynayaa waa in guddi loo saaro waa in la dabagala xaqiiqadeeda waa in la eliminate gareeyo oo la tirtiro oo beejajka xataa ay ku jirto oona laga tirtiro hay-adaha soo saarayna waa in lagu ciqaabo laguna dabagalo arrintaasna waan ku daba jirnaa ama UN ha soo saarto ama internationals kale ha soo saaraan ama meel kale ha soo saarto meel alle iyo meesha ay dabada la gasho waan daba galaynaa waana daba joogaynaa raaligelin keliya warqad soo baxdayna arrinta arrin ku joogsanaysa maaha waa arrin weyn waxa way aqalka saraana mas-uuliyaddeeda iskale waana qaadanaynaa mas-uuliyaddeeda shacabka soomaaliyeed intaas la socodsiinaya aad umahadsantihiin wasaaraddu arrintaa way ka hadashay raaligelin bayna ka bixisay ilduuf bayna lagu noqotay kullu ibni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabiin arrintaas way ka soo noqotay wasaaraddu way ka soo hoyatay wayna sheegtay in ay arrintaasi khalad dhacay ahayd marka taas intaasaan ku ekeysiinayna maadaama wasaaraddu ay raaligelin ka bixisay intaasaan ugu filan laakiin raaligelintu shacabka soomaaliyeed kuma filla because maabkani wuxuu khalday amnigi buu khalkhal geliyey ma qaabilsana wasaaradda batroolku ma qaabilsana xuduudaha dalka wasaaradda arrimaha gudaha baa qaabilsan aqalka sare qaabilsan state-yada ayagaa waxaa loo baahan yahay inay xaqiiqada dabagalaan waana in laga saaro beejajka ay ku jireen oo laga tirtiro cid alle iyo ciddii ku shaqalay hadna waa in lagu ciqaabo lana weydiiyo dhulka la isku haysto sidee baa goldogob iyo garacad la isugu haystaa yaase isku haystaa arrintaas waa inay ciddii qortay ay ka jawaabto